booliska caalamiga oo raadinaya Axmed Mudoobe. Go'aanka maxkamadda sare ee dalka xiisada ka taagan magaalada Raskamboni ciidamada dawladda u soo qaaday Muqdisho dalacsiinta la sameeyay xogii ugu dambeeyay iyo Axmed Mudoobe qorshaha uu ka wada kismaayo ayaan muqaalkan kugu soo gudbin doonaa aynu ku horeyno magaalada Kismaayo oo xarunku meel gaar u ah maamulka Jubaland waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay qalalaasihii doorashooyinkii maamulkaasi isniintii u galay kadib markii ciidamo badan dawladdu ay geysay magaalo xeebeedka Raskamboni ee gobolka Jubada Hoose. Raskamboni waxaa durba ka bilaabatay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa nidaamka waqtiga dheer qaatay ee Axmed Mudoobe uu hoggaaminayo ee Jubaland ka jira kadib markii dawladda dhexe iyo maamulka Jubaland ay isku qabteen arrimaha masiiriga ama siyaasadeed ee dalka. Hoggaamiyaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe ayaa golaha wasiirada Soomaaliya ama xukuumaddu waxa ay garyaqaanka guud ee qaranka fareen in uu dacwad ka dhana Axmed Mudoobe u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka oo maanta dacwaddiisa loo gudbinayo. Maxkamadda ayaana isla maanta la filayaa inay soo saarto go'aankeeda ku aadan sidii loo soo qaban lahaa ama waaran maxkamadeed oo soo qabashaha loogu jari lahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe oo Kismaayo ku sugan xaalad culusna ku wajahaya. Marka maanta go'aanka maxkamaddu uu soo baxo garyaqaankana warqaddu u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka, waxaa la filayaa in durba warqaddaasi loo sii gudbiyo ama gal dacwadeedkaasi soo qabashada ah loo gudbiyo booliska caalamiga ee Interpolka, kuwaasi oo Axmed Mudoobe marka uu ka baxo Kismaayo la filayo in iyana ay ka shaqo galaan soo qabashadiisa. Sigaara waxaa la filayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe marka dowladdu tallaabay u qaado magaalada Kismaayo inuu aado dhanka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dhowaan uu ka yimid inta shirka golaha wadatashiga qaran uu ka bixin. Waxaana maalin ka hor furitaankii shirka golaha wadatashiga qaran Axmed Mudoobe uu ka yimid dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo xogaha la helayay sheegay in dhaqaale badan uu kusoo qaatay sidii doorasho u qabsan lahaa una fashilin lahaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee kala taga ugu dambeyn Axmed Mudoobe iyo dowladda sababay. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xoog leh marka laga tago midda la xiriirta in guddigii doorashooyinka qaranka xalay la magacaabay. waxaa culays kale uu wajahayaa Axmed Mudoobe ah in ciidamadii maamulka Jubaland ee uu ugu talagalay inuu kula dagaalamo dowladda ama uu kaga hortago qorshaha dowladda in durba ay bilaabeen inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raskamboni. dowladda ayaana bilowday qorshe kale oo Axmed Mudoobe iyo ciidankiisa lagu kala dhantaalayo kadib markii uu bilowday qorshaha la xiriira dalacsiinta iyo darajooyinka loo ballanqaaday ciidamada iyadoo oo diiwaangelintan durba ka bilaabatay Raskamboni ee ciidanka loo sheegay fariintana loogu diray in cid walba oo isoo dhiibta dowladdana isku soo dhiibta oo ciidanka daraawiishta Jubaland ka mid ah la siin doono kaararka diiwaangelinta ama diiwaanka ciidanka xoogga dalka oo ay qaadan doonaan mushaar ay ka qaataan dowladda dhexe. waxaa Jubaland horey dowladda dhexe ugu eedeysay in aysan siin wax dalacsiina ciidamada Jubaland oo ay ugu dambeysay xilli hore inta uu joogo ra-iisul wasaare Xamsena aysan helin wax dalacsiina ama wax diiwaangelin ciidana. durba tallaabadii ay qaaday dowladdu waxaana ay bilowday diiwaangelinta iyo diiwaanka ciidamada ee dalacsiinta loo sameynayo iyaga oo Muqdisho maanta ay soo gaareen ciidamadii ugu horreeyey ee ka socda dhanka maamulka Jubaland Raskamboonina diyaarado looga soo qaaday. diyaarado kale ayaa maanta halkaasi gaaraya sida qorshuhu yahay. dhinaca kale haddii aynu eegno guddigii doorashooyinka ee heer qaran ayaa lasoo saaray, waxaana qorshihii ugu dambeeyey ee hadda socda ay yihiin sidii baarlamaanka ay ansixin ugu sameyn lahaayeen. guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa soo saaray guddigii loogu xilsaaray in ay sameeyaan diyaarinta marka hore sida markaasi loo soo xuli lahaa guddigaasi doorashooyinka loo horgeeli lahaa baarlamaanka ee ku meel gaarka ah. guddigii labada aqal ee ku meel gaarka ah ayaa shaqo badan iyaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku bixiyeen sidii loo soo saari lahaa guddiga doorashooyinka heer qaran iyo xuduudaha. guddigan ayaa ka kooban 18 xubnood, waxaana 3 ka mid ah yihiin haween, inta kale ee soo hartay 15 ah ayaana rag ah, waxaana maamulada qaar ay ku yeesheen xubno walow dowladda dhexe si toosa guddiga iyagu ay u maamuleen ayna u soo xuleen. mana jirin
maamul ku darsaday xubno gudiga oo khilaafkii ugu horeeyay ee ka dhashay shirka golaha wadashiga qaran waxa qayb ka ahayd in maamulada qaar ee Axmed Madobe uu ka mid ahaa Jubaland ay dalbadeen in gudiga ay ku darsadaan ugu yaraan 3 xubnood iyagoo ay leeyihiin ayna u madax bannaan yihiin maamul goboleedyada inay iyagu soo xulaan xubnaha gudiga si hadii xaalku u adkaado hadhow waji kale u yeelato arrimaha siyaasadda ama danaha markaasi madaxtooyada ay doonayso. Dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee baarlamaanka maanta gudigaasi ay ku ansixinayaan marka laga tago magacaabistii xalay golaha wasiirada Soomaaliya ay sameeyeen ama ay shaaciyeen waxaana liiska xubnahan ku soo baxay xubno la sii ogaa in gudigan ay qayb ka noqon karaan. Wararka ka soo baxaya magaalada Kismaayo haddii aynu ku laabanana waxaa magaalada Kismaayo hadda ka socda dhaqdhaqaaq la xiriira sidii Axmed Madobe uu uga hortagi lahaa qorshaha dowladda dhexe ay ku doonayso in ay uga hortagto maamulka Jubaland iyadoo oo ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan culayska saaran magaalooyinka qaar ee Jubaland uu siyaado. Go'aanka maxkamadda sare ee dalka waa mid maanta la sugayo inuu soo baxo. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in ciidamo kale oo horle maanta ay gaaraan halkaasi oo haddaba diyaarado dagaal ayaa waxay ku sii wadaan ciidamo magaalooyin kale iyada oo xogaha la helayay ay sheegayaan dhoobley in maanta ay gaarayaan si la mid a sida Ras Kanbuuni iyo Garbahaare ciidamo ka socda dowladda oo lagu geynayo diyaarado dagaal garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa xal la wareegay ciidamo taabacsan xukuumadda Soomaaliya ama Xamse Cabdibare waxaana ay durba bilaabeen qorshihii ku aadanaa sidii loo geyn lahaa ciidan halkaasi ama loo banneyn lahaa goobaha. Wararkii ugu dambeeyay ee aynu hadda helaynana waxay sidoo kale sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo la xiriira arrimahaasi iyada oo dhanka kale gudoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ciidamadana kusoo dhaweeyay Ras Kanbuuni Muqdisho shalay uu soo gaaray waxaana warbaahintu kula hadlay magaalada Muqdisho isagoo sheegay in ciidamada si wacan ay ugu soo dhaweeyeen magaaladaasi ayna la shaqeynayaan dowladda dhexe. Waxaa xoogaa ay sheegayaan in dallacsiin iyo darajooyin uu helay sidoo kale abaalmarinna dowladdu ay siisay oo ay ugu talagashay cid walba oo Axmed Madobe garabkiisa ka soo baxda dowladdana la shaqeynaysa in la siinayo abaalmarino la xiriira dallacsiin iyo sidoo kale darajooyin ciidan waxaana u sii dheer ballanqaadka la xiriira abaalmarinta tooska ah ee dowladdu ay siinayso. Gudoomiyaha waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan Kismaayo waxaa ka socda Ras Kanbuuni iyo dhaqdhaqaaqa socda waxaana ilaa iyo xalay roondo ku jiray ciidamada gorgor iyo Hanamcad ee ku sugan magaalo xeebeedka Ras Kanbuuni halkaasi oo Axmed Madobe uu soo diray doomo ay saarnaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubaland kuwaasi oo doonaya inay ka hortagaan ciidanka dowladda ee jooga magaaladaasi. Sidoo kale waxaa xalay xogaha ay sheegayeen in ay jiraan ciidamo kale oo isoo dhiibay oo ka tirsan daraawiishta Jubaland iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalo xeebeedka Ras Kanbuuni gobolka Jubbada Hoose waxaana wararka qaar sidoo kale haddana soo gaaray ay sheegayaan in si buuxda Badhaadhe ay ula wareegeen ciidanka dowladda ee Haramcad iyo Gorgor waxaana halkaasi sii gaaray maanta ciidamo kale oo hor leh diyaarado ayaana ciidan waxay ku geenayaan magaalo xeebeedka Ras Kanbuuni mar kale ciidamo iyada oo sidoo kale diyaarada shaadsiidana maanta ay gaarayaan halkaasi waxaa laga soo qaadi doonaa ciidamada garabka Axmed Madobe ay soo dhiibaan.